gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland Cali Xaamud Jibriil oo shir gudoominaya fadhigii saaka ee golahaasi oo noqonaya kal fadhigii labaad ayaa uga digay xildhibaanadu in ay ka hor dhacaan xeerka fulista ururada siyaasadda oo uu horey ugu soo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland shir gudoonka shalay in loo dhiibay sharciyaqaanada golahaasi. Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golahaasi oo arrimahan kaga hadlayay furitaanka shirkaasi golaha wakiilada, ayaa yidhi point kale oo nootiisa xeerkii ururada fulista waxaa shalay wada fadhiistay gudoomiyaha iyo guddiga businesska oo wada fadhiisteen legal expert loo baahday in la tashi la sameeyo. Waxaa xeerkaasi la taliyayaashii shacbigu ku maqan yahay wixii ay ka yidhaahdaanna golaweynaha lama keeni doonaa idinka ay wax ka oran doona haddii la yidhaahdo. Marka xildhibaanadiina sharaftalana waxaa ka codsanayaa waxyaabaha lagu kala aragtay duwan yahay gudaheenna ayaa in laga hadlo qoluhu urugwaa ka gaaro, laakiin inaynu suuqa ama baraha bulshada malaga qoxbalayahay waa intaasi. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa loo qeybiyey ajendaha kala fadhigooda labaad, waxaana u akhriyay qodobada uu ka kooban yahay xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid ayaa leh. Warbixinta guddiga joogtada ah ayaa ku xigi doontaa iyo guddiyada kale ee golaha. Guddiyada kale insha allah iyaguna hadday safar u baxeen iyo hadday shaqo u baxeen iyo ciddiisa u baxday iyagana waa laga dhegaysan doonaa. Ansixinta mas-uuliyiinta qaran, mas-uuliyiin qaran oo badan baa la magacaabay, kuwaana insha allahu waxay nagu jiraan ajendaha. Mashaariicda sharciga golaha horyaalla, mashaariicda sharciga golaha horyaalla waa 10 xeer weeye. 10ka xeer insha allahu waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan waxaan ku qaban karnaa laga qabto. Waxaa ugu horreeya xeerka saamaynta shidaalka iyo soo saarista guurtigu ka soo noqday. Halkaa golaweynaha ku qoran tahay waa madbac waxweyaan guddida haysa, guddida khayraadka haysa, guddida khayraadka haysa. Qaabi qoraalkii xeerka shirkadaha caymiska akhriska koowaad buu ku jiraa. Guddiga dhaqaalaha ayaa haysa. Marka guddi waliba wixii ka diyaar ah in wiiga ajendaha inaan ansixinayno inay usoo gudbiso xafiiska xogayaha guud. Xisaab xidhkii 2020 akhriska koowaad, guddiga dabagalka ayaa laga rabaa, xisaab xidhkaasaa laga rabaa. Waa xisaab xidhkii 2020, waxaanu maraynaa xisaab xidhkii kala imin doona. Miisaaniyaddii qaranka, wasiirka maaliyaddii ku maqan tahay, wasiirka maaliyadda hayaa, iyaduna waxa weeyaan waxyaalaha ugu culus ee golahan horyaalla. Xeerkii ilaalinta xuquuqda caruurta, guddiga shuruucda haysa, akhriska koowaad buu marayaa. Xeerka kahortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibayaasha, akhriska koowaad buu marayaa. Golaweynuhu horyaalla, golaweynuhu horyaalla. Wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha barriga waxa haysa. Wax ka beddelka xeerka cashuuraha barriga halkaana waa sixi doonaa. Guddiga dhaqaalaha haysa, akhriska koowaad buu marayaa. Wax ka beddelka xeerka maaraynta, wax ka beddelka xeerka dakhliga cashuuraha barriga, guddiga dhaqaalaha haysa. Wax ka beddelka xeerka maaraynta maaliyadda kaana guddiga dhaqaalaha haysa. Xeerka macdanta qaranka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Xeerka dakhliga shidaalka akhriska koowaad buu marayaa, guddiga khayraadka haysa. Number 5, xeerarka golaha guurtida ka soo noqda. Golaha guurtida laba xeer baa inagaga maqan, labada xeer insha allahu markay soo noqdaan siyaan wajandaha aanu ayaynu ku ansixin doonaa insha allahu. Uyeelista mas-uuliyiinta qaran, uyeelista mas-uuliyiinta qaran haddii ama golo looga yeedhayo ama guddi looga yeedhayo in ajendaha loogu jirto iyo wixii kale ee soo kordha. Xeerka ugu hadalay inta badan oo ah kan furista ururada siyaasadda Soomaaliland oo ay hore u ansixiyeen xildhibaanadii hore ayuu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo laga sugayay inuu qalinka ku duugo si uu u dhaqan kalaa uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, hase yeeshee waxaa laga reebay qodobada ku jira ajendaha kal fadhiga golaha wakiilada, waxaana hadda gacanta ku haya sharciyaqaanada golahaasi. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama
حدق لبا إبر لبا أفرجيز استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سوماليلاند.